بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كني كبر حسابته أونلاين ميل كستي جوب كست شوكتو. وبرنامج شنو تلاقي علي أرضي ذا محنقر نافك الصومالي كوادا شين كيف يدي سوتو يقول جوجل شوك شغلة كل شيء بس كسارة ميل كست شوكان يعني كيف يدي سنة ونص تلاقي وين إن وأرضي قام عليك الله صعوة أرن ما هي عيارة مرحبا روح عن كل شيء نسنتين سكوشين سكين كل شيء and elimination method kan ku shaqeynayna elimination method waxa ku soo shaqeynay maxay substitution elimination method waxa weeye what to get rid of one of the variables in labadan doorsoome x iyo y da ama a iyo b mid kood ba la saaraya dadna marka mid kood zero laga dhigo waxa ino soo baxsa slug linear oo hal doorsoome ku jira ino soo baxsa marka elimination means what to get rid of one of the variables imma kan slug tena eegno waxa la iniga doonaya inaanu maxaan lahaday aynu xal inagu gaarno أما أجست إنه صارنا أما إنه وين صار؟ بل تصار أهان. حتى إنه أجست صار إنه. لا بد أن هرجلنا نسلك يسيننا. لا بد أن هرجلنا كان نسلك يسينه على بدنا وكل دوينا. حتى إنه وايد الدنيا صارنا. لا بد أن هرجلنا وايد نسلك يسيننا. لا بد أن هرجلنا وايد ممكن نسلك يسينه على بدنا وكل دوينا مرقى. حتى بل تصارن كبل إليمينيت وايد بدها تطنط. بل وايد بصار. إليمينيت وايد. وحن دوينا وايد صارنا. way the sign u saarno labada horgale ay man isku yidareeno horgalahan and way dan waa tiri way dan horgalahay waa tu horgalaha way dan xagga salaal u dhufanaya horgalaha way dan xagga moosaal u dhufanaya labada horgale la isku yidareenaya swift coefficients marka waxaan sameeyna xagga tiri baan ku dhufanayna 3 times x plus 2y equal 8 xagga moosaal 2 baan ku dhufanayna 2 times 2x plus 3y equal 14 how come kan maray and labada horgalo isku keen la kaanaya laakiin qodobba inaga dhiman labada waa isku calaamad markay in isla keysiin way isku tagayaan maxaa la doonaya -6y iyo +6y sin of labada isku geey 0 hadii laakiin labada isku calaamad inaga noqdaan dewe isku tagayna -12 noqday marka waxaan soo yeelana calaamadaha weyn kala duwana marka insha Allah and kevin minus kan minus ka dhig karna kan ku dhufan karna kama minus ku dhufan dhiman hadaba ku sii daatay tirig dhamaan ku wada dhacay 3 times 3 soo maxay waa 3 gas 3 times waxaan jiraa gas waa 3 gas 3 times 2y na waa 6y 3 times 8 na 24 total minus 2 times plus 2 gas na waa minus 4x minus 2 times plus 3y na waa minus 6y u jeedadeenu u soconay way gaadhowday labadii horgale waa isla keysiin markaa equal to minus 2 times 14 waa minus 28 tan waa la isu soo geynaya habkan waxa la dhahdaa elimination method ka soo maray waxa lagu yiraahdaa habka isu geyntii kala goynta ayaa la yiraahdaa okay labadan iyagu way kala go'ayaano waa like terms and one unlike signs kuwii ba minus ka wata halka minus ka spay noogu baaqay wariyane labadan they become zero markaa inuu bala zero ku dhalay zero equals minus six equals minus x equal. Labadanna way kala go'ayaano q weyna bad minus ka wata. Sideedatan marka aan filatay laga gooyo minus 4 bay noo soo haray. Doorsoomaheena maxay noo soo baxay minus. Uma ogolin minus kan doorsoomaha qaato. Waan ka saarnaa minus kan. Dhinac samayn soo maad. Fayna minus times minus waa plus. Minus times minus waa plus. X maxay noo soo baxday? X 4 bay noo soo baxay. Marka waxaan saarnay y digan saarnay. ايغستا وان صار كنا اسكو جوو ما ينوصل بيع دونت ان شاء الله هدي راهو هدي انه ايغستا سهل لان لبدا نقول من شوي دار لاين فاين واي بان راني هذا مخين فاين واي واي دينا رادينا لبدا اسلاغ ايك لبدا اسلاغين هاي سنو ميد كود بين سو قادين ميل كستو ايغستا لما حدغينا 4 تورو اسكو سو قادو ايغس بلس 2 واي ايكوال 8 بين هاي سنو ولاد مخين ايغستا هاي سنو 4 halka x soo saaray waxaan dhigaa 4 baan dhigaynaa marka 4 plus 2y equal 8 yeen raadinayna okay halka hadan waxaan nareen x waxaan raaso baxday 4 baan soo baxay selection equal waxaan haysana x plus 2y equal 8 baan haysana soo x plus 2y equal 8 halka hadaba inoo taalo x 4 baan dhigaynaa niga wareejin marka waxaan leenaa 2y equal 8 niga wareejin marka 4 ka minus buu qaadanayaa dan waxaan leenaa 2y equal labada kala gooyay waa 4
okay waxaan leeyahay 2y equal 4 galabo qayb xagga labo qayb labadana isla baxay y bay noo soo baxday labadana isu qayb waa 2 solution sadki markaan noqonaya solution sadku noqonaya x waa 4 y dana waa 2 hadii jeer x waxa noqonaysa ka hore y dana ka dambe waa colorisita insha Allah aad baad u ilaalin doontaan way yahay marka solution sadku weyn hele mid baad samayn kartaa haddii aad doonayso inaad hubiso halkan waxaad ku bedelaysaa 4 halkan waxaad ku bedelaysaa maxay y yanaas 4 bay noqonaysaa balas 2 times and y soo 2 main 2 times 3 maxay waa 4 4 4 ugu waa 8 tan doonaysa inaad doonayso inaad hubiso halkan waxaad ku dhufanaysaa x baad ku bedelaysaa 2 times 4 y waa 8 yanaas 3 times 2 maxay waa 6 86 suge maxay noo lagtay 40 maxay noo lagtay marka yaa waxaan u jeedaa you can check waad hubin kartaa marka waxa weyn isleegadan een waa meelaha muhiimka ah xisaabta marka doon sameeyo meel kasta ka galiya problems marka laga shaqeynayo hadii la joogo magalana say een aan iyo la jabray la joogo meena badan meen shaalay ka soo galiya marka waxa weyn waxa jiraana saanu elimination ka iyo substitution kolba kii ku fududaan hadaa inta ku fududaan filaa alhamd marka insha Allah intan xisaabta xigta kulmi doono وا محمود على اذن الله السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته